dhalinyarada aqoonyahanka ee jaamacadaha ka dhigtay magaalada Berbera ayaa telefishinka Eastern markii ugu horeeyay wax ka weydiiyay sida ay u arkaan barnaamijka qaranka ee lagu qiimeynayo waxqabadka golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi muddadii ay xilalkaasi hayeen barnaamijkan qaranka oo lagu codeynayo golaha si wasiirada barta internetka ayaa wajigi labaadna imika waxa lagu qiimeynayaa oo codayntoodu ay socotaa maayirada lixda degmo ee ah ayadoo lagu qiimeynayo muddadii ku dhawaadka lixda sano ahayd ee kuraastaasi fadhiyeen maxay u qabteen bulshadii dooratay magacaagu yahay Axmed Xasan Kaahin kana mid ah dhalinyarta ka baxay jaacadaha gobolka gaar ahaan Berber maalinta aan Fisher Academy runtii waxaan halkan si weyn ugu taageerayaa barnaamijka qaranka oo Facebook-si kowaad u dhamaaday oo lagu qiimeeyay wasiirada dalka runtii wax loo baahnaa weeye waxaan u lamidayay si barnaamijyadii hore dalka ka dhacay sidii haldoor kale laba dalalay barnaamijkan wuxuu kaga sii duwan yahay runtii waa mid si casri loo codanayo internetka aan qofku mar labaad ku celin karin runtii inay xubin kamid ay joojisaa mid ay xaq u leedahay maaha Facebook-ki kowaadna uu soo dhamaaday oo muddo bilow ahaa shan wasiir baan lagu qiimeeyay runtii shantii wasiir waxaan lahaa shantii wasiir ee macquulka ahaa xukuumadan Facebook-ka labaad oo lagu qiimeeyay maayiradana runtii waan soo dhaweynaa tan jaamacadda Alpha University Faculty of Law waxaan soo dhaweynayaa hadii aan ahay ardayga jaamacadda dhigtee Berbera waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka la yiraahdo qarankaab ee qaybtiisii hore lagu eegay wasiirada iyadoo lagu codeynayo internetka marka labaadna u geli doono maayirada barnaamijka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa internetka laga codeeyay waa mar labaad iyo gacanteeni oo loo baahday qof gacantiisa wax ku soo saaraa kuna rida Facebook-kiisii koobaad internetka laga codeeyay kiisii labaadna maayiradu ku xigi doonaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa barnaamijkan wasiirada ku guuleystay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan wasiirada u soo dhaweynaynaa wasiirada kale kuwa iska waayay waxaan leenahay daxan aqine maxay haday lixda bilood kale ha iska eegaan qolada iska weydeynaa magacaygu yahay Jamaal Cabdullaahi Yasiin kana mid ah ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka qaranka sababtoo ah ardaydu wasiiradii uu madaxweynuhu magacaabay iyo baayradii lix sano ka hor la doortay ayaa mar dambe dadka u soo baahanay bulshada u soo baahanay oo cod loo weydiinaya barnaamijkan aad baan soo dhaweynayaa oo barnaamijka qoyaanka iyo dadka akadeemiga ay codeynayaan aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan ka qayb qaato aan kana hadalno barnaamijkan wax shakhsi khali u baaqanayna maaha qofkuna in la qiimeeyaa oo shaqadiisi iyo mas-uuliyadiisi ma qabtay iyo muu qabanto waa min meesha ku jirta in la ogaado anigoo ah Axmed Cismaan Yoonis oo ka tirsan ku nool magaalada Berbera dhigtana jaamacadda Alpha oo markaas lagu qiimeynayo ama markii qaybtii hore lagu qiimeeyay wasiirada waxaa kaloo aan taageerayaa in qarankaab lagu qiimeeyo qaybta labaad maayirada gobolada qarankaab in la isqiimeeyo waxaan madaxweynaha ka qosanayaa in la isqiimeeyo way wanaagsan tahay lixdii bilood mar in la qiimeeyo sanadkii in mar la qiimeeyo labadii sano in mar la qiimeeyo dhowrkii biloodba in mar la qiimeeyo qiimuhuna waxa uu keenaa kobcinta dhaqaalaha wadanka himilada iyo ujeedada la leeyahay wadankaas inuu gaadho waxa lagu gaadhaa isqiimeynta la isqiimeeyo loo eego qofkani shaqadii loo diray ma ku soo baxay mise kuma soo bixin tirada markaa la qiimeeyay soo gudbay qiimeynta ku baasay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa kuwa aan ku soo bixin aan ku guuleysanin ha iska eegaan teramka labaad qiimaha oo ay ka muuqato aqoon iyo dadaal iyo dhalinyaro fikir wanaagsan keenay kuwaasoo aqoontoodii iyo garashadoodii keenay in dadka bulshada u shaqeynaya madaxweynuhu magacaabay ama shicibku doorteen loo codeeyo kuwaasoo lagu kala dooranayo kartida iyo waxqabadka ay bulshadooda u qabteen diyay cid baa ku guuleysatay hawshaasu tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday bay ahayd waxaan leenahay dadka iyagu dhalilay qarankaab aanba hawshii ka joojiyey uma qalmaan in laga joojiyo waayo waa dad aqoon iyo maskax iyo cilmi isku geeyay oo hirgeliyay in dadka wax qabtay la abaalmariyo hawshaasina waxay u baahnayd hambalyeyn iyo bogaadin ayay u baahnaan dhalinyaradaas ee umay baahnayn in la carqaladeeyo oo hawshoodii la joojiyo Warignirig Star TV Berbera.